haatan waxbiinta wararka qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah xasan sheekh oo dusiyay waxyaabihii loogu hadlay kulankii maanta ay la yeesheen farmaajo iyo qorshaha shanta qodob ee labada dhinac ay ku heshiiyeen almaas elman oo lagu dhex dilay gudaha xalana iyo shacabka oo ka yaaban toogashada gabadhaas wiil la socday oo dusiyay xogta toogashadeeda amro degdeg ah oo kasoo baxay duqa caasimada taliyaha booliska soomaaliya oo xilkiisa u weyn kara kadib markii uu farmaajo helay kiis culus ciidamo ka tirsan dowladda oo muqdisho ku dagaalamay taliyaal waaweyn oo soo kala dhexgalay iyo askari amerikaana oo ku geeriyooday diyaarad burburtay qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan xubinta wararka haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saar ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad marka aynu wararkeenna baahinno aynu ku bilaabnay qodobadii isla meel dhigeen madaxweyne farmaajo shariif iyo xasan sheekh waxay ka koobnaayeen shan qodob kadib kulan maanta ka dhacay magaalada muqdisho oo labada dhinac ay wada gorfeeyeen waa mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda waxyaabihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka madaxweyne farmaajo ayaa maanta waxuu magaalada muqdisho gaar ahaan madaxtooyada kula kulmay labadii hogaamiyaha xafiis kaga horeysay waa madaxweynihii toddobaad iyo sideedaad xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed kulanka oo ku bilowday qada sharaf ayaa waxa uu qaatay muddo ka kooban 3 saacadood sidaas kadibna mas-uuliyiinta labada dhinac waxay dusiyeen xogta kulamadaas loogu hadlay macluumaadka la helo ayaa tibaaxaya in hogaamiyaasha isla qaateen sawiro iyo muuqaalaan laga qaadin kulanka sababtan waxaa lagu micneeyey si loogu figaado marin habaabin xubnaha sheekh shariif iyo xasan sheekh maxamuud ayaa la tilmaamay in markii hore xubnaha madaxtooyada soomaaliya u diideen in kaamirmaanadii la socday gudaha ogolaan intaas kadibna waxay shariif iyana kabadi diideen in xubnaha madaxtooyada warfaafinta u jooga ay duubaan muuqaalada kulankaas taas waxay keentay in bilowgii horeba kulanka aan is-afgarad laga gaarin xogta in sawiro la iska qaadi karay in kale xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed markii uu shirka soo dhammaaday ayaa xubnaha madasha waxay qaateen kulan degdeg ah saxaafadda ayayna la hadleen balse xasan sheekh iyo shariif waxaa garbahooda maanta taagnaa xildhibaanadii ugu badnaa kuwaas oo badankooda kuwa mucaarad ku ah dowladda sidoo kalena ka tirsan madasha xisbiyada siyaasadeed madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey kulanka muqdisho ee kula yeesheen madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu sheegay in waxyaabo badan ay isla meel dhigeen xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay isla garteen madaxweyne farmaajo in dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda aanan loo sameyn wax muddo kordhina isla markaana doorashada ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne farmaajo iyo madaxdii hore ay isla qireen in doorashada lagu qabto waqtigii loogu talagalay ayna si wada jira talo ugu yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka arrimaha ammaanka ayuu sheegay in madaxdii hore iyo kuwa maanta isla garteen inaan la siyaasadan ciidanka dowladda islamarkaana aysan taageerin siyaasi gaar ah gobolka banaadir ayuu xusay xasan sheekh maxamuud inay kala hadleen madaxweyne farmaajo sidii looga heli lahaa maqaam arrintan qofka weyn ee ka dambeeya waa cabdulqaadir cusal blacali axmed macalifiqi oo ka mid ah madasha waxa uu isna dhankiisa sheegay in qodobada la isku raacay ay koob u ahaayeen in farmaajo uu ka garaabay ficiladii lagula kacay madaxweyneyaashii hore ee dalka kuwaas oo lagu celiyey garoomada aadan cabdi xil ay doonayeen inay ka dhoofaan waxaana madaxda sidoo kale loogu garaabay ficilkii baladweyne ee hawada sare lagu celiyey waxaa la isla gartay in doorashooyinka hay-adaha dastuuriga oo dhan ee xilligooda ku dhacaan dhammaan dowlad goboleedyada iyo saamiyada siyaasadeedna ay ka heshiiyaan nooca doorashada in la dhowro dastuurka xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniinta soomaaliyeed islamarkaana taas ay ku mid ah ilaalinta dowladda iyo xisbiyada mucaaradka inay ka siman yihiin waxyaabaha kale isla meel dhigeen waxaa ka mid ahaa in meel loogu soo wada jeesto la dagaalanka al-shabaab islamarkaana si wada jir loogu shaqeeyo ammaanka dalka waxaa sidoo kale jira qodobo kale oo loogu hadlay balse lagu ballamay in mar kale laisaga yimaado oo la sii wada wadahadalka kadibna go-aan laga gaaro xogtaas waxaa dusiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo tilmaamay in qodobo kale labada dhinac ay ka heshiiyeen marka laga soo tago sheegashada madasha xisbiyada qaran ma jiro wax war ilaa iyo haatan kasoo baxay dhanka madaxtooyada oo kulanka codsatay isla markaana casuumaadda fidisay kadib kulamo istaba joog ah oo faad yaasiin xaaji daahir ula qaatay madaxdii hore ee dalka dhinaca kale warar xogogaal ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo casuumaad uu fidiyey dhammaan xisbiyada madaxa bannaan ee diiwaan gashan kuwaas oo uu kala xaajoon doono doorashada dabacsanaanta ka imaaneysa madaxtooyada ayaa kusoo aadaysa xilli muddaxireedka dowladdan ugu harsan yahay sannadii bilooyin lana aaminsan yahay in madaxda haatan jira uu damac kaga jiro waxyaabaha soo socda oo ay doonayaan in saameyn siyaasadeed oo xooga yeeshaan waayo wararkaas marka ayuuna ka baxnana dil ay la fajaceen shacabka caasimada ayaa waxuu maanta ka dhacay gudaha xerada xalana oo ah goob aad loo ilaaliyo almaas elman cali maxamed oo ka tirsaneed qoyska caanka ee reer almaan ayaa ku geeriyootay gudaha xarunta xalana ee muqdisho sida ay sheegeen goobjoogyaal almaas ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay xabada ka dhacday inkastoo weli aysan kala cadayn meesha ay kaga dhacday haddana wararku waxay intooda badan sheegayaan inay ahayd xabad si kamad ah ugu dhacday oo aan la aqoon halkay ka timid dadka qaar ayaa tilmaamay in toogasho ay ahayd oo gabadha lagu
lagu dilay. Si kastaba Elmas ayaa markii xabada laga soo saaray waxay noqotay xabad ka mid ah rasaasta ciidamada Amisom sida dadku xusan gudaha xalanay u sheegeen warbaahinta. Ma cadda hadii xabadu laga dhaxriday xarunta xalanay inay banaanka ka timid. Si kastaba markii xabada ku dhacday waxay saarnayd gaari dhex socday xarunta xalanay waxaana xabada ay kaga timid dhinaca dambe. Wili waxaa socda baaritaano ku aadan sida ay wax u dhaceen oo ay wadaan saraakiisha Amisom. Elmas ayaa hore u ahayd xogihii koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya waxaana hadda ay ka tirsaneyd hay'adda Elman Foundation. Elmas waxay la dhalatay Ilwaad Elman oo ka tirsan qaramada midoobay iyo Iimaan Elman oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Haddaba wiil gaariga ay wada saarnaayeen galabta Elmas Elman ayaa waxa uu maqribkii xabsiga loo taxaabay kadib ciidamada amniga Soomaaliya ku qabteen xerada xalane. Waxa uu sheegay Siciid Fadhaaye in dhabtiisa ay ku dhacday markii rasaasta lagu furay gaariga ay la socdeen. Siciid ayaa ku sheegay weerar lagu soo qaaday oo rasaas wiifta aysan ahayn ayna dhabtiisa ku dhimatay Elmas. Saacad koor ayuu qoraalkan soo geliyay bartiisa Facebook-ga. Hase ahaatee salaadii maqrib kadib ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu ku sheegay in saldhigga booliska garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu xiray. Waxa uu saluug ka muujiyey in isaga uusan mudneyn xarig oo kuwii hujuumka ku soo qaaday ee xarigii sharciga in la horgeeyey mudnaayeen. Baaritaano xoogan ayaa la tilmaamayaa inay ka socdaan gudaha xerada xalane waxaana wararku ay tibaaxayaan in baaritaanadan sidoo kale lagu bilaabay qaar ka tirsan xubnaha ciidamada Amisom oo aagga toogashada ee ka dhacaysay kaagdhaba. Toogashadan ayaana la tilmaamayaa inaysan ahayn mid si kama u dhacday oo la wada ogyahay cidda ee ka dambaysa balse ay qarinayaan hay-adaha Amisom ee gudaha xerada xalane. Sidoo kale hay-adan wasaaradda sirdoonka qaranka NISA ayaa la tilmaamayaa inay bilaabeen baaritaano ku aadan kiiskan oo ah mid shacabka ay la fajaceen maadaama halka dilku ka dhacay ahayd gudaha xerada xalane waa goob ammaankeeda aad loo ilaaliyo ayna adag tahay in qof si caadi ah hubuu ku bato marka laga tago ciidamadan oo ilaalinta u jooga dalka Amisom iyo saraakiisha kale ee la socda xubnaha safaaradaha halkaas ku leh oo ciidamadooda si aad ah hubkooda loogu taxadaray nooca ay wataana la diiwaan geliyey. Madaxweyne Farmaajana waxa uu helay kiis culus oo xilkiisa ku weyn karo taliyaha ciidanka booliiska. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa dacwad ka dhana ah taliyaha ciidanka booliiska Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Xildhibaane iyo waxgarad sumcad ku leh bulshada Soomaaliyeed ayaa tabasho ay ka qabeen taliyaha waxay u gudbiyeen wasiir Islaaw waxaana wasiirku ku wargeliyey dadkii dacwoonaya in tabashadooda uu hordhigi doono madaxweynaha isagana laga sugayo jawaabta ku aboon ka falcelinta arrintan. Xogaan helna ayaa sheegaya in wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw uu xalay ka soo noqday safar uu ra-iisul wasaaraha u raacay dalka Faransiiska Biljamka iyo Qatar isla xalayna kulan gaar uu madaxtooyada kula yeeshay una gudbiyey madaxweyne Farmaajo isagoo dhanka kalena warbixin kooban ka siiyey socdaalkii dalalka saddexda ay ku tageen iyo waxyaabihii kala soo kulmeen. Wasiirka ayaa afkiisa waxaa laga hayaa in go'aanka kama dambeyska uu leeyahay madaxweynaha isla markaana uu rajaynayo in mar dambe aysan soo noqon tabashada laga muujiyey taliyaha ciidanka booliiska Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Xildhibaan ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa dhawaan waxa uu sheegay in jirdil iyo aflagaado uu kala kulmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed kadib markii uu weydiistay inuu siiyo ciidan ilaaliya amnigiisa. Sidoo kalena mid ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed ayaa cabasho waxa uu ka gudbiyey taliyaha uu ku eedeeyey inuu si qaldan oo xushmad aanu ku jirin uu la hadlay. Guddoomiye Cumar Finishna waxa uu soo saaray amarad degdeg ah oo lagu soo rogay meel badan oo caasimada ka mid ah. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa soo saaray amar degdeg ah kadib kormeer uu ku tagay garoonka kubadda cagta ee naadiga Muqdisho City Club ee dowladda hoose. Filish ayaa amray in inta ka dhiman bisha November laga guuro dhulkii munishiibiyada ay lahayd isagoo ka dalbaday shacabka degan ilaa iyo kooda bisha soo socota ay ugu baxaan dhulkaas oo ku yaala degmada Warta Nabad ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu tilmaamay guddoomiyuhu inuu u mahadcelinayo dadkaas muddada ay hayeen dhulkaas haddana ay u soo baxatay dowladda hoose. Meelo dad badan u dhisan ayaa jirta oo naloo sheega oo ah garoonkii basketballka iyo meelo kale oo minishiibiyada ay lahayd. Waxaan qabanaynaa dadkaas degan inay nagu soo wareejiyaan muddo dhow ayaanan ballan u gelinaynaa yiri ilaa kooda December. Waxaan rajaynaynaa mar haddii mulkiyaddii nala sheegan inay nagu daahin waxaana u mahadcelinaynaa oo waqtigii ay inoo hayeen yiri. Amarkan oo ah mid degdeg ah oo soo baxay waxay cabasho ka muujinayaan dadka degan qaybo ka mid ah dhulka ay lahayd kooxda minishiibiyada kuwaasoo sheegay inaysan ku filneyn waqti aan muddada loo qabtay iyadoona horay aan loogu soo wargelin ka warbooqashada. Guddoomiye Cumar Finish rolka danta guud ee ku yaala Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe dib loogu celinaya dowladda Soomaaliya.
israsaaseen xoogana maanta waxay ka dhacday dowladka caasimadda muqdisho dagaal u dhaxay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay muqdisho dagaalka waxa uu ka dhacay isgooska X control af gooye gaar ahaan meel aan sidaas ugu fogeyn xarunta taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ciidamada dagaalamada ayaa la sheegay inay kaliyeen kuwa ka tirsan asluubta iyo ciidamada ilaalada ee jidku dhismaha ka socda X control af gooye xaram caad dagaalka ayaa socday muddo ka badan hal saac ilaa ay haatan si rasmi ah loo moogay sababta keentay inuu dagaalkaas bilowdo intaas kadib waxaa goobta tagay xubnuhu hoggaaminaya taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Saadiq Umar Xasan Saadiq John oo ciidamada Haram Cad u taliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Jeneraal Maxamed Cabdiraxmaan Aadan waxaa la tilmaamayaa in labada ciidan ay la hadleen sidoo kalena ciidamada ayaa la tilmaamayaa in khasaare badan ay soo geysteen ugu dambeyntiina laba ka mid ah ciidamada Mareykanka ayaa ku geeriyooday markii ay Afghanistan ku burburtay diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ay saarnaayeen sida ay shaacisay taliska militariga sababta keentay shilka baaritaan ayaa ku socda si kastaba warbixinno hordhac ah waxay tilmaamayaan inay ka dhalatay madfac ka yimaaday cadowga ayaa lagu yiri war saxaafadeed warbaahinta loo diray lama shaacin halka uu ka dhacay shilka waxaana bayaanka lagu soo xadeeyeen magacyada askarta dhimatay aan la soo bandhigin inta laga wargelinayo qoysaskooda kadibna ay ogolaadaan in la baahiyo fallaagada taalibaan ayaa sheegtay mas-uuliyadda iyagoo tilmaamay inay soo riday diyaarad oo ay tilmaameen inay ku soo dhacday gobolka Logar ee koonfurta magaalada caasimadda ee Kabul ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ka timid ururkaas dagaalka kula jira dowladda Afghanistan oo meesha ka saartay in taalibaan ay wax door ah ku lahayd burburkii diyaaradda dhacdadan ayaa ku soo aadaysa maalin kadib markay maxaabiis isweydaarsadeen labada dhinac kuwaasoo isugu jira taliyaal ka tirsan taalibaan iyo muwaadiniin u kala dhashay Mareykanka iyo Australia Mareykanka waxaa gudaha Afghanistan ka jooga ciidamo badan oo Amerikaan ah kuwaasoo qayb ka ah fashil ku yimid wadahadallo nabadeed oo u socday Washington iyo taalibaan oo codsatay inay baxaan sida ay sheegtay qaramada midoobay 2500 oo ruux oo shacab ah ilaa iyo haatan keliya sanadka 2019 waxay ku nafayeen colaadda raagtay Afghanistan daawad yaal warkii aad xubinta wararka la socoteen waa nagaynta asnaba diino